وأيام بأيام دوني آخر ثبان من آن لهان دخلوا جيزا وأيام بأيام إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي نحريست جنها كورابية مرحوم علي سقولد دون عربيد أو كوغيريو دي إسبيتال كويا لا إمارات كعربتا وحميد كيسا أو أي سيدي ديارات كسوقا دي هالكاسي كوغابيلي مدار كعاسمة دهر جيسا قددي ومدحوينها سومالي لاند مدني أحمد محمد محمود سيلان يؤمق عابي قبن قابضا آسك مرحوم كا وحانا كهور تغي مسوليين سياسيين بهذا فنكا وحقارة ترابادان كوح كاترسان عيدان كغارن كجمهورية دا سومالي لاند أيام ميد كمرحوم كود داي عالن كسومالي لاند أو لغو شرفي إساقو كميدها أبوانا دي فراكو تريسكاها إردي دي بدا او تاغي فنكا داد كسومالي دا إساقو كالين لحاد لنا كسوقاتي هلغن دي كردونا إيه لسو مري إيو قودهان با إسبدل دي سويال كتاريخيد ابن حريستي جنها كورابيه مرحوم علي سغولد دون عربيد او سيهر قران لوغو اسي حبالها الناس هبلود اي بريغا مغالده هرغيسا waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silayo xubno iyo masuuliyiin ka kala socday golayaasha qaranka xisbiyada hay'adaha dawladda bahda fanka saxaafadda salaadiin siyaasiin wax garad kala duwan iyo dadweyne tir badan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silayo ayaa ka tacsideeyay qoyskii qaraabadii iyo shacabiga Soomaaliland geerida ku timid Allah uu naxariistay marxuum Cali Sugule inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Cali Sugule naxariista jannada Ilaahay ka waraabsho Cali Sugule wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa abuu weyn buu ahaa qaranka Soomaaliland ka baxay magac iyo sharaf iyo maamuus kor umadda Soomaaliland kula meel joogtaba ilaa aan ka barinay inuu jannadii firdowsi ka waraabiyo eelkii qaraabadii uu ka baxay qaranka Soomaaliland sawir iyo baan kuligeen naga waraysaa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raaji'uun sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wax garadka abwaanada salaadiinta aqoonyahanada iyo wax garadka aqoonta u lahaa taariikhda marxuum Cali Sugule ayaa xusay sooyaalkiisii taariikheed kana tacsiiday shacabiga Soomaaliland inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan maanta halkan u nimid iyadoo madaxweynihii qaranku inay la joogo inaynu muxuu ahaay tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaay marxuumka Cali Sugule waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Soomaaliland ugu qiimo badan wuxuu ahaa nin suugaan yahana wadani ah oo muwaadinimadu ku fogtahay wuxuu ahaa dadka ka shaqeeyay had iyo jeer isu soo ururinta ummadda reer Soomaaliland waxa uu ka mid yahay ragga faraku tiriska ah ee nagaga hadhay dadkii qiimaha lahaa taariikhda dalkana hayay ilaahay waxaynu uga baryayna ilaahay dambigiisa dhaafo ehelkii uu ka tagay ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo gaar ahaan guud ahaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silayo uu u magacaabay ama uu xil saaray qabanqaabada aaskan qaran ee aanu saaka ku suganahay marxuum abwaan Cali Sugule cigaal dul carbeed waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay
إنو سيدان حبسامي دالا او دعو آسكن او نقضو ميد انتي ومدنا علي سوغوليه ان يا تاريخ دو دالكا كولا هابا كترچوميسي وحانو غاما عدنا قينا مركا ورمي دحمينا تموريه دي سومالي لان مركا لابادو سيركا مدحتوية دا وحان كلانو غاما عدنا قينا ابوانينتي ياس قرادة صحافة دا او قيب لحالكا قادتي وحانا بلابمي او قار كودا داواتين برنامجية دا ترادة بدن اللغة سميهي تاريخ دي سي إلا إيو كنتومات كي وحي كدن بيهي مركي وفنكا قلي مدحونا تمريد سومان لاند يا حكومة سومان لاند با وحي هذي يتر قدرين وهايان داد كدال كان تعب كوو قلي أما قيمها وغفر ديا ميدا قونات ميد داقان ميد ديميد iyo dhinac kasto oo laga eego qofkii bulshada wax ku kordhiyay xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaamiyo Axmed Siilaayo ixtiraam weyn bay u haysaa waxaanu uga mahadnaqayna gudida qabanqaabada hadii aanu nahay shacabiga tirada badan ee aaska ka soo qayb galay iyo kuwa ilaa iyo imaaraadka ka soo abaabulay waxaanu si gaar ah ugu soo mahadnaqayna kasako aayilada oo qoyska علي سغولد العربيد ee ku sugan imaaraadka kasako waxaan u mahadnaqaynaa safiirka imaaraadka carabta oo fadhiya Soomaaliland ee Baasha Awil iyo Olaad oo kamid mulkiilayaasha shirkadda maxaan idhaahdaa Daalo oo iyaguna gacqayb weyn ka qaatay inay marxuumka meedkiisa soo gaarsiiyaan Hargeysa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gudidaydi قرنك مدحون مقعابي عبد الله وسيرك ورفافي تاو هادلي انتي رايدة وكتغي بانكو دارايا ورتعالي سيقول لي إلهي هون حريستو قبري قنا هون نورو چنة چنة وينك بير چنة وينك كميدا إلهي هوا قرد ديگو آمين سوغان تيزو وحي سوغو چرتي saadaal iyo indheer arag iyo fudayd dadka caadiga ay fahmi karaan qaybina karaan taas ayuu kaga duwanaa dadka kale hal abuurka ah wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee xayeysiisyada la qaybi karo idaacadihii dalkii Soomaaliya ka sheegi jiray u sameyn jiray ee ugu caansanaa laga xusto kuwii uu sameeyay sharaabyadii Coca-Cola iyo Fanta-da iyo makiinadii loo oran jiray Nasid Crocodile fiiqana garka xiirowka sugaantiisu waxay lahayd sidaan sheegay indhar garadkaas lahayd saadaal bay lahayd heesiisa waxa kamid ahaa tuu oran jiray hadda xamar israacdeen inagoo iltaadana waa la arki doonaa wuxuu diidanaa degdegii aynu xamar iyo koonfur isku raacnay uu arkay inaanay wax sugan oo caga lagu taagiyay aanay ahayn xuquubadeedina waa tii nagu dhacday oo tii la imkada sababtay in dadkeenii waaweynaa iyo fanaaniinteenii iyo dadkii aynu ku hiranaynay mid walba isagoo kalidii iyo qurbo ku dhinto oo dabadeedna meedkiisa laynoo keeno qaxii nagu dhacay iyo firirkii nagu dhacay waa taabuurtay waa talo baahiyay inaynu ka gaashaamano maanta oo aanay dib inoo soo marin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo mid walba halkaa ugu yimi oo aaska ugu yimi ee taxsi u diray ee soo ururiyey meydadkoodii iyo xukuumadeena waxa kale oo aynu taxsiida u direyna halkan u gudbinaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto waxaanu qaban doonaa haddaan ugu diidanahay munaasabad taariikhdiisii oo dhammaystiran lagaga hadli doono haddii la yidhaaho usbuucan soo socda horaantiisa axad dhammaystiinta gadaal baan ku soo sheegi doonaa saasaan u leeyahay la socdo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun bamka Cali Sugule waa ka tacsiin dhammaan ummadda Soomaaliland waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee maanta ka sii taagan dadka taariikhda ama abwaanintii hore waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo ummaddana samariyey iimaan ka siiyo
wax badan buu ka soo shaqeeyay saxaafadu ka soo shaqeeyay abuwan buuha xanaanada xooluhu ka soo shaqeeyay howlo badan buu soo qabtay marka taariikhdu ayaa laga tagun baa hadda waxaan ilaah uga rajaynaa in daada inta daada yarna ay ku bartaan wixii uu ka tegay inteena haddee tegi doontana in wixii ay ka tagaan la xasuusto marka waxaan uga baryanaa maalin walba halkad xabaalo waa la imanaya laakiin in ducada iyo laysku niyad samaado oo laysa saamaxo dhammaan ummadda soomaalilandna waxaan ka dacsiinaynaa marxuum abuwan cali suguleh إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت وحن لنا أبوان علي سقوله إلهي نحرستي جرنا كوها بيو ومدى خيسو مال لأن سمهي إيمان كأكسيو يقويس كيسيبا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أعدى وله ما أخطأ geerida ku timi walaalkeen Cali Suguleh geeri naxdin la ahayd waxaan uga tacsiinayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland guud ahaanba si gaarana waxaan halkan jecelay inaan uga tacsiideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo iyagana qoyskana ciwadsan Alla ha siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen inuu dambi dhaafo maanta waxa ugu muhiimsan u baahan yahay waa dambi dhaaf iyo duco innagana waxaa mudan inaynu ku cibro qaadano maalin walba xabaalahan inu nimaadnaa dad waaweyn oo qoorweynteenna ka mida baynu ku aasnaa waynu ka tagnaa inuu ku cibro qaadano ayaa loo baahan yahay oo camal wanaagsan u samaysano oo u sahay qaadano waxa kale oo taala ummad baynu nahay bulsha isku wax badan ka dhexeeyaan inaynu isu uur samaano oo issaamaxnana waa waajib iyaduna weeye marka ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkeen inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi u dirayaa qoyskii qaraabadii ehelyaddii iyo guud ahaan shacbiga reer soomaaliland uu ka geeriyooday ilahay naxariistiina ka waraabiye abwaan cali suguleh ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abwaanka naxariistiina ka waraabiyo ehelkii qoyskii qaraabadii qaranka uu ka tegay samariya mar ka siiyo waxa waa geesi weyn oo dalkan soo halgamay waxaan kalan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee ugu horeeyo iyo madaxda ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun asalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim inaa nafsi daaqat almowt halkan saaka waxaynu isugu nimi inaynu aasno marxuumka cali suguleh dun carbeed oo ah nin mujaahid buu ahaa nin abwaane buu ahaa nin filisuufa buu ahaa ilaahay naxariistiisana ha siiyo innakana haynooga daba naxariisto waxaan leeynaa inuu saamaxnu isagana inuu saamaxno inaku inuu saamaxno inteena soo hadhay dariiqaasma inuu wada huran inaa lillaahi wa inaa raajicuun bismillaahi raxmaani raxiim inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun runtii maanta waxaa ka baxay soomaaliland abwaan aad u weyn oo kasoo qayb qaatay halgankii suugaan badan oo dhaxalgalan uga tegay ummadda soomaaliyeed qof waliba maalin buu dhimanayaa laakiin waxa muhiima inuu qofka ummaddiisa wax uga tago waxaan odhan karaa cali suguleh wuxuu uga tegey wax badan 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 buu ummaddiisa uga tegey ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahay ehladiisa iyo guud ahaan ummadda soomaalilandna samir iyo iimaana ka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu almowt waxaynu maanta xabaashiisii joognaa abwaankeedii weynaa caanka ka ahaa dhammaan ummadda afka soomaaliga ku hadasha meelay degtaba cali suguleh cigaal dul calmeed ilaahay ha u naxariiste wuxuu ifka kaga tegay 10 ciyaala 10 caruur ah oo 2 wiil iyo 8 gabdhood ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxaan dhammaan ka tacsiyeynaa caayladiisii iyo qaranka soomaaliland iyo dhammaan ummadda afka soomaaliga ku hadashaba waxa uu ahaa mujaahid daba marka mujaahid laga sheekeynayo wuxuu ahaa mujaahid ka soo qayb qaatay halgankii dalka laga kicinayay gumaysiga ingiriiska oo ah kabudlaanta koowaad leh maadaama uu ahaa gumaysi waa ogtihiin murtidiisii iyo weerihiisii
يوم بعد سوي كيسية سوقات كيسية وكسر قيب قيب قاعتي هلق كاس. أنا أبوان كويح وأبوان كويح وحاو وين دير قرط وحاو قلت لبابا برشلة دير قرط كا وحاو صار لنا يا مدو قرنية وأولي لك قاعدين وأي كم وقتي سوقات كيسية إلهي وحي لو قبري أنا إلو حرست شراكة ورابيو كل قاعد السبرية بعد نقصية. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون. أهل كي هرتا وحان تعسيود ديريا دمان وحي أفسو مالك وحاد لشان تقاردود يأدون كتوغب وحان كالو تعسيود ديريا شعبك سومال لان قارهانا وكرد الشي وحان قارو تعسيودين يا أهل كي غرابة دي عرورتي يو أهل دي قارك أخيد وحان لأي لهاي كل جين دمان تنسمري من هاي نقاسيو een geeri xalaal abu dhintay maalin wanaagsan bu dhintay jimcu god galaya intayna saaka ku soo tukanayna waa garanaysaan ilaahay hawo naxariisto baan leeyahay dhammaanteenna sabriye baan naga siiyay weyn bay naga dhintay nin qaaliya bay naga dhintay ummadda soomaaliyeed oo dhan ka wada baxay ilaahay waxaynu baryaynaa allah hawo naxariisto ku inaga sabriye iimaan ummadda soomaaliyeed oo dhan allah ka siiyo تاريخ رولت كيسا حاسس كيسا تيسي تبهو لي هايان تاريخ ديسي شقو هي وحاسو دو وفساتير هي كاخر دواتان ملك السويدين تاري وحاو هي علي سولو محاد عام كوا هاي أما محاد أمو تيستي آس كان قران ما انت إلا مدحوني تبريد وجوو علي وحو نورا سيديت السنوات أما الله باكرني منا مقوا كرني سيالي يوتما سنوات بربارين تيسي أمريكا لغير ريبو دوني دان فنكا ayo ali ku mashquul sana waxa ugu weyn ali wax xusuusanaya waxa weyn inuu horeeyo aha inuu hal abuur aha dabeedna mid kaliya mu ahayn wax aanay agwaanada Soomaaliyeed intooda badan aanay kulmin ayuu kulmiyeeyo ali mar heesaab u aha mar nin gabay ayuu aha mar nin jilaa ayuu aha marna nin riwaayadaha qora ayuu aha intaas oo dhan waxa u dheereeyay heesu ali sameeyay inaan laxankeeda cidna u sameeyno isagoo aan muusiga timin uu laxanka sameyn jiray codadka sameyn jiray welibana qaar ku fadhiya hidaha iyo dhaqanka oo marka aad janqadhooda maqasho aad garanayso inay fartaasi tahay kii cali suule cali suule wuxuu ku soo bilaabayaa 4 iyo 10-kii maanshadiisii ayaa gobonimada garanayo ayeeli ilaa guulahay gargaaraa ayeeli gabdhiyo gumaysiga codadkii qaraabiga hayaan buu ku lahaa oo marka uu kaaga sheekeynay labada dabcood intuusa saaro uu sidaa oran jiray sidii awrhaam culus sida oo socda oo kale ayaa codka loo qaadayey waa qaabkii codadka loo sii jiray magaca loo sii jiray codadka qaraamiga meheelooyinka dabadeedna cali suule riwaayadii indhasalcaad 16-kii 2-iyo-toban riwaayadood oo indhasalcaad ka mid tahay oo ay kalahaad iyo kalahaab ka mid tahay oo ay mahuraan ka mid tahay oo mahadin hadal la ishiraahdo ay ka mid tahay ali suule sugaantiisii iyo alxaantiisii iyo codadkiisii iyo riwaayadiisii wuu ugu hiiliyay halgankii gobonadoonka ee ingiriiska laguna jiray 6-kii ilaa 9-kiina wuxuu ugu hiiliyay gobonimadii israacii iyo isku darkii halkudheg waxaan u soo qaadan karaynaa riwaayadii indhasalcaad hees ku jirtay maxamed axmed qaadi oo ahayd walaa macalin jira oo caanabaad ahaan oo lagu cawaansayey ama calal maryaa la caynabaad ahaan oo ciirsi weyneeyey haydhiin iyo xuseen midu ku caanabaad dabeedna waa kaamilu labadii mid ku caanabaaday waxaynu cali ku xasuusanaynaa heestii waaba beriyey bilacsan aloonyo baxsan maalin boqoran oo ahayd 9-kii Maarch 7-kii afti jabuuti laga qaadayay haddii lagu guulaysto uu islahaa dadku ha qaadaan wuxuu qaaday cali suule haddii ay dadku codbixintaa ku ogolaadeen gumaysiga faransiiskana hees kale oo tunayd oo markaa islaa idaacadaha laga saaro midnimadeenu mugdi gasho magacayn baayey mayay ahaa kalamyo mid un dhehe ayuu berigaana tiriyey halkudhegii heesii halkudheg ahaa af qalaada aqoonta miyaa oo af soomaaliga ugu hiilinayay waxaa ka mid ah nin uu saxdo aseexan waxaa ka mid ah dabiye dhagax la isugu dhiftay kala dhowray wax ka dhigan gobonimada qabiil dhexgalay oo lagu xidhay welibana hididii iyo hidii baa ka mid ahay ilaaba ay buxo handada haddana waayo hakaday dabadeedna cali waxaan ku xasuusanaynaa furintaas iyo hal abuurkaas gudaha badan lahayd ee uu jilaaga ku ahaa ee uu heesaab ku tirinayay gabyada ku tirinayay codadka la yaabka ku sameynayay 7-kii markii dagaalkii Itoobiya dhacay hees ay qaadiyeen Xaliime Khaliif iyo Khafir Daahir ku kala mooye kani galbay
هرماتيبي فرديونا مركا ساسو يقان دقلكا ساسو سوغانتا ويقاني ساسا على الوحة سوسانيا كمودان اي سنين هلقي كي قبن ويقونك اي سنم وكاقايب قلي وحكمي لها عمكي كوحد فانكا اي سنم فويركي احن ويند قنيدة كامو بكور هستي استانتا هيدا اي سنم كودة قلمي سي فريتانكا نو هيد سنن لو الى هستي عالنكا استاقا في أنا نقول يا سلام مستاج تنين قرية ريد تنين لا يحيى الدبل يسكون مفتاح على دورة واحد سوري وحياه عروير كلها عروير كلها دقاقة دركة دركة كلها لأن أنتي هالجماعة سيدي هنا يا شقري قبل وصل الله سعر هالجماعة يا شباب بيجي كده مو عيد بعوم عي سيدا دارار تجيت سيدا دارار تجاس نقول ما إيه هذا مكان على أساس يوم حس سنة سوقانتها حلاش حطها كده أبوه نحسن وما راح يملح وقديم ترين بس صغار مرج وعم بيجري وده أيوة عليوها هل دور وها وسلام عليكم كل ما تاريخي سبرمشة أصلاً قسمين دولنا أنيو عشان بيجي زاد وافين تا وحنسين لا هقول شيء خراب دي يقرن فيه كده حي اللي دمان أو غاب دي أستو وحنيا جمع سبعة الله رأس كسوق بشيء هنتين وحنسين هذا كده تاريخ دي سي برامش دي سينا كل بو سعر ده فيه واحد قسمين دول تعمل تفعلنا كمتري إن مش هذا لو صار لو صار متفعلنا وابن دقيا تعشين بان مسمري من الله هاي يعني حسنا كورن أقوم من مدون كي تذكي وجهري سومالي لان سوغانتا كود دقال كلي علي سوله وابوان عانه الا وضمد عربته اماراتك وابوان اف عربيد يا اف صومالي انت بي الهي اسمي الهي هاو نحريسته ما انت هالكن اسكيسي سيهر قرنة ايا اللي سوغيم الهي نحريستي چنو الهي هسيان لين هاي تاريخ دي سنو قد دوغو ميسو اف قلادة قونت مياه ما هو قف بنتي ايبكشاه marka waxa weeyaan suugaanta oo inuu ka dhaxlay suugaan fara badan weeyaan oo inaga dhamaanin ilaa ilmaha taariikhdiisa dambe ilaahay naxariisii jannahaasi assalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun halkan waxaan tacsi uga direynaa geeridi ugu timi caadi suugaanta dulcabeed oo ahaa abwaan soomaali laan ah oo halkankii iyo dhalashadii soomaaliland lixdankii dhaggii ka howlgala ee ka dagaalamay ahaa wuxuu ahaa la soo noqodkii soomaalilanta abwaanadii ugu kululaa ee la soo noqodka inaynu la soo noqono dowladnimadeenna inagu dhiirigeliyey buu ahaa abdul carbeed marka waxaan leeyahay anugu ku hadlay afka taliya ciidankii kabiliiskaba waxaanu tacsi iyo tiiraanyo u direynaa dhammaan qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday waxaanu leenay samadiya iimaan taariikhda ayuu inoogu jiraa weligeen ilaabmayno ehelkii iyo qaraabadii in ilaahay samadiyay inala ka sii raajicuun ilaahay naxariis jannaha ka wadaabiyo maanta halkan waxaanu ka tacsaynaynaa abwaan cali suulle dul carbeed oo ahaa indhihii aqoonta soomaaliyeed ama abwaaniinta soomaaliyeed ama somalilandba wuxuu ka mid ahaa dadkii af iyo adinba suugaanta kaga qayb qaatay halkankii qabaynta waddanka soomaaliland iyo soomaaliyaba iyo jabuuti waxaanu leenahay ilaahay naxariis jannaha ka waqaabiyo waxaanu u ducaynaynaa oo ilaahay samadii iyo malaka siiyay eheladii qadaabada uu ka dhintay waxaanu ka tacsaynaynaa dhammaan fanka iyo suugaanta soomaaliyeed uu maanta ka hoyday inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun allahu naxariis inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halka geeri aaska abwaan cali suulle ina shacabiga soomaaliland dhanba ka baxay iyo af soomaali ku hadla kulli taariikhdiisa waxba kama garanayn waa ka yaraa in badan laakiin haa inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun bismillaahir raxmaanir raxiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaanu maanta aaskiisii joognaa tacsideynaynaa marxuum cali suulle ciyaal ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu ahaa nin qarankan taariikh ku leh halgamaaya waddanka soomaaliland iyo waqti ilaa waqtigii aynu ingiriiska lala halgamaayey raggii murtida ku lahaabuu ahaa wuxuu ku gooriyooday waddanka dubay oo indhoore iminka wax xanuunsanayay waxaanu eheladiisii iyo qaranka soomaalilandba waa ka tacsideynaynaa waxaanu leenay ilaahay samadiyay maan naga siiyay dhammaantiinba nin ehelo khayra buu ahaa nin carab wanaagsan buu ahaa nin murtila buu ahaa nin riximo oo kalgacal leh oo dadka jecel buu ahaa nin dadka xidhiidiya ayuu ahaa
إلهي وحنا نقبر إن إلهي نحرست كنا كورابية نجنا دمان تيمبا سميدي إيمان نجسيو تدكي أسك سوق بن غابية يمد حبنا تمرد السمال لأن يجود دوق بتينا آذية بن وما حد نقلنا إلهي نحرست كنا كورابية نجنا هنا نقدر بن نحرستو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها تمريد السومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو ايا كتعسيدي غويسكي قرابدي غيريدا كوتيميد الله هو نحاريستي مرحوم علي السغولي إنا إله وإنا إليه راجعون إنا إله وإنا إليه راجعون كل نفس داغت الموت ما أنت أسكا ما أنت غرم أبوانك عانك علي سبله واسمي إله من قبري نحرستي جنين كورابيو إله من قبري نقبري سوى سعيو دي ما أنت وذنك وضاركي قفل بطاسة ودن بيسا مهمد وحوية دعاء إله من قبري الحمد لله رب العالمين أسكا نصفي عم من قبري أصغر المدحمي وسيردي الحمد لله رب العالمين دعاء من دوننا السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا عبد الفتاح علي السقلي دون عربيت وحنا كن وقم هاد علنية مدحوينها جمهورية الصومال لان بدون أحمد محمد سينايو يحكمي دي سيو قد دان لوح الصاري محوها أسكا الله صمي قرر وقوه ري عكوسي حال عبد الله عكوسي وابي een muxuu aha een gel jiray een inda indo marka aad iyo aad naana inta kale garanayo marka aad iyo aad ka mahad celinaya dhamaan allah isaakum la khair iyo inta umada af soomaali ku hadasho dhan way igana meel kasta adduunka uga tacsiinay de kaliye naga mu bixina wuxuu aha kaleeyde nina waxa la wani qoys nina waa nin qabiil nina waa nin qarno kulli nin qaran booha way naga wada baxay kulligeen inay kaliye ma taaban sagaarido marka kullayde agoonima lagama weynaade kullay anaga waa maanta nolo koosatay marka waa idin mahad celiya aad iyo aad barakallahu fiikum allah yashaakum allah khair bismillaahir rahmaan rahiim inna lillahi wa inna ilaahi raaji'un saaka waxaynu joognaa waa aaskii cali sugule ciqaal cali sugule dun arbeed ilaahay naxariisana hasiyo samreey maana ka sii ehliyadii iyo qaranka somaliland iyo soomaalida oo dhan wixii af soomaali ku hadla هالجماعة وين بوها وحها هالجماعة رجي كعيي إنجليز وحها رجي ما رين كان مانتا سو هالجماعة سنة مسوا هالجماعة مرة ولد هالجماعة بكتشري إلهي نحرس الناس يدم بيجي سنة دافو أرور تيسي أهلية دي دت كنا دت كوردنا أما سمارو دنا إلهي سمري ما نكسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الله وإن الله راجعون وحن أنا جو المجا عفام لي كوا هذلا يا وحن آد وهو ما هذ نقيا dadweynaha aaska ka soo qalay oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan wasiirada dadweynaha salaad diinta dhammaan shacabka soo qayb gashay waxaan ugu waxaan leeyahay waad mahadsantiin isagana waxaan Ilaahay uga bareeyaa inuu naxariistii janno siiyo taariikhda Cali Sugule cid soo koobi kartaa ma jirto dadka inta taqaan way taqaan kulliyaan waxaan aqaanay ilaa 59kii markaan ninka yaraa وأن تاريخ دي سيوان دوشا كوضا هيا إن شاء الله بإذن الله الكريم وحنا وان كقوري دونا وانا دمها سنتين إنا لله راجعون دمان إهلية دي وكا قوري دي علي سقولة إيو چمرية دي سومانة داد كرير سومان لان ودن إيه إهلية دي قرابة دي إن تبا وحنا كتا عسيدان إله سمرية ما كسيو علي سقولة نسوها القمي بوا تاريخ دير بولي رقي آيات سكو يقان باكا شاكين دونا لكن waxaan halka ka tacsiideen inaan leena samariyay ma dhamaantii aan naga siiyo maanta uu naga wada dhintay barina inaga daba joogna waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mahadsan ka soo qayb galkiisa isagana samariyay ma dhamaantii aan Allah naga siiyo asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaan rahiim waxaan joognaa qabrigii ama meesha lagu aasiro abuunka iyaga Allah u naxariistay Cali Sugule doon Carbeed macallinkeena saaxiibkayga marna waa walaalkayga imaaraadkan ka nimid maanta waxaan imaaraadka ku dhintay maanta diyaaradan halkaan aanu keenay waan soo raacay aniga iyo ciyaalkiisa marka waxaan leeyahay naxariista jannada Ilaahay ha siiyo ciyaar ilmihii ku geeriyooday xaaskana samri iimaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo af Soomaali ku hadlaan Ilaahay samri iimaan iyo abwaanada iyo fanaaniinta
سومال ملك سيجوجان وانو تعسيهنا صاحب كينا معلن كينا أبوان كيجا علي سجل جن عربيد إلهي نحريس كندا الله سير وانو كم هالسنتين ولا رأي ما أنت ولا رأي يجا نحن ولا نشوجا وما سنتين نحريس كنا الله سير وانا ما هالسنتين أنا واحد وهاين كوح لما يسياسن كي مركو نويمي مقالة دبي عشالة دي وهرسي ودنك كوفي داي قولة دي كاقبطي بانو هاين على وحا الله يرحمه ننقاليا و لنغوستيكا و أفلا لا يفقو دونا بكو قبيا وحن تعسيو درينا حاسكي يقويسكي وحن للينا هاي إلهي سمر يا إيمان ذاتك سومالي وردن هكاسيو قارهان سومالي لان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن حقا تعسي تيراني لا نقدر يا أبوان كقالقة وحن إن الله يقول رجينا يا إنه إلهي قبرك والنورة إنه إلهي أمضى أف سومالي كو هذا الشيء ومتريد سومالي لان بدمان إهلي قرابة سمر إيمان إلهي نقسي إنا لله وإنا إله راجعون وحن إلهي برينا عارس قول لدن عربيد وحن إلهي برينا إنه دنبجي سلافه إنه قبرك ونوره سؤالها قرسيه نارا كلية نارا قبول لبدا بإلا يكلم بتقريان إلهي وبرينا دعادينا لو مدى الدعاين سأنت أساس كوتي بده إنه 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 إلهي وقبل الدعاء إنه الدعاين إنه أيان إلهي وبرينا مركا لباد وحان الوقت تعسيرين يا أولادي سي يوريه وحيا وكتاكي تد إهلية دي سيوردن مركا لباد ومدى الصوماليين ميري تشوكتبا وان كتعسيرين يا وان كبحبوها قويس كمو بحين قبيل كمو بحين قولا كمو بحين قول كمو بحين ووحو كبحي أمد الصوماليات ما يمحات المكان سكوتا لو كبحي إلهي سبيل يمن نقوى السيان لان هاي مركا لبها ذا يلا ورفافين تايان كتعسيرين يا انتا واحد راعيني عارس تقول لي تاريخ السلامة قلي كرو منا دمي كرو منا كوبي كرو عارس تقول لي أبوان غالية هو قيمة بدن هو ودانية هو كرتيب بدن هو رشاقة هو علاوة دقبوها وهاني أركتي فوق وهاني وارد كلول وهاني إلى اللي إحنا كيسه هالجماعي وهاني ما نقيم هي سأن لك هو بيكرم بها عارف شو يقول لي وحوي ينقض النقد عاي وحيس وانا اسم بوضم باله أي ولا بوي دمن بركة وحنا نود عينه ما أنت وحو وحو ترى سجن نود عينه إلى هذا تبي يصدف دهسا سنك سوكو بيننا إنتاسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أن حريستو علي سجله دون عرب دون عرب عربات أنا جوا أنا جرا هذا يستخدم تين كستو أنا نسكو أيني أهين عمر كي دور يلي حدن كي أهيد أي مقاهي هل كان كل جرته هرجيسو عبد القيس لها وقتها أي واحد سكو من جريدة كفنانين تا إيو المعلمين تا إيو دتكي نوكر كلوية قال ندتك نوكر كسراكيش الدولة ده هاين أي اللي سكو من جروه صح عمر كفنانين تا إيو محمد موغي الله ونحرست أحمد موغي عبد القيس علي سوق له سي سي أبو ساري جري ومقاهدة اللي ساري جري هل كاسو مركا إيمان جري وقتك أنا ويارو اسكول كجرى مركا هل كان لمنتريق بيد عاي مركي دمان عدد اللي كجران هل كاكو أرير كجري مركي إيغوه ريسي ومركا اسكو أين ما أنانا هين وديد داد السياقا نوهبل يهبل اسكو يقارنا ما أنانا هين لكن موغ هل كاسان كبرتي waxaan nusifi aan isku baranay markii radio muqdisho warfaafinta la noqoreen iskuulada secondary ka baxnay aniga iyo allah u naxariistay ahmed xasan cawke iyo dalmar iyo aadan nuux dhuule iyo abdi idris isna allah u naxariistay iyo lotcayn ka aha ayaa noogu tagnay meesha rag markaa warfaafinta noogu horeeyay oo mijir qaadiya ay ka mid ahaayeen siciid cadaani iyo idris xasan diri iyo idris cigaal iyo رجع عنك ها يا نقول تجني فنانين تير وان نقول تجني مركا حاجة وقوية كتكتي وريديو هرجيسة كتكتي أو كم ذا الله ونحرس تعالي سقولي وقت قاسي وتشوقي مركا وحن كو قرنا يا إنه عهورت نيمبل شيء أو شيء كبدا أو ما يش اللي سقولي ما دو فديو ده كهذي يقول لغو أورورو إيش هيك يا أيوه هوايو نيمبلي قوها رنتيو حكمة بدنا ده كن حكمة بدنا أها markuu yaraana markii aanu yaryareynay heesiisa aad ayaan u dhageysan jirnay wuxuu nooga sheekeyn jiray siduu heesaha ku bilaabay tacsida aan maanta joogno ilaahay ha u naxariisto cali sugule nin wataniya
oo qiiro badan oo dadaal badan ayaa inaga baxay Soomaaliland maanta nin weyn baa ka baxay Allah u naxariisto وأيام بأيام دوني آخر ثبان نن آن لهان دفتر لو قيدو